oo ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa noo fadhiiseen sanad guuridii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis. Waan ka mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee nala soo dhaweeyey, annaguna ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba, waxaan sii leenahay sanad guuro wacan. Noo dambaysa xafladii iyo insha allahu wax laga dhihi lahaa. Aad iyo aadan runtii fursad noogu tahay, waa raaligelin aan ka bixinaynaa waqtiga dheer oo nala sugayey iyo daaha iyo sixii aan maaragtay aan soo daahnay. Deegaankaygiiyaan joognaa, dalkaygiiyaan joognaa, dadna jecelaan u nimid. Waa aad iyo aadan runtii ugu faraxsannahay inaan niyadsami iyo walaalnimo la soo kulannay, aad u badan inaan ku soconnay, inaan ku soo aqbalnay. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.